وزارة عافمات كأي ووكين كلينيك وحي معاميش هذا أقول بشارين الساعة إن أدقية دي هوري أقول بحين شرتي كوسو كرلسي أدقية إسلامر كان يحرون عصب كفر تقال بيت كلندن الشبت بوش واصل التخصصات كلا دوان سيدر ديف شيت كسم ببضا أوركو شرتا عضو رضا هوانكا قلين كعضو رضا كلا لها كوا فافر لفها دخاتير تسنكا عناها إيا دقها إيا دخاتير تقود إيا دقيا دلقها لكرو رقتان وحا كميدا أدق عافمات كقود تخصصات كبارتان كليقا قلب كعضو رضا لغو بارا سيدا إسكان كإيا كنونها إسلام عالين تيباد هلي سيد بلان دختر وحا كلا ديار كوا دخاتير كو تخصصي قلنين كويلشا adeegyada kale ee xarunta aad ka helayso waxaa ka mid ah caafimaadka laysanka darawalada shatiga taksiilaha caafimaadka fiisooyinka iyo talaalada safarka sida xajka iyo umrada ballan si fudud lagu sameeyo telefoon text message ama online waqtiga kugu haboon ay ku jirto sabti iyo xad waqti kugu filan oo lagu siiyo si aad uga bogotid dhakhaatiirta sirtaada oo lagu xafidayo maadaama aan dawladda ka madax bannaanahay waxa walk-in clinic ay xarumo ku leedahay galbeedka london shepherd's bush iyo waqooyiga london tottenham wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir taleefannada shaashadda ku qoran walk-in clinic waa wehelkaaga waa waxtarkaaga walk-in clinic بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وناكسن اخيارتها هوذا نقدا ونساي مالك استاذ دي نقدا على ذا كذا شهين ايه قوب كستاذ قعوين اسان ايه ساعات كستاذين تهيبا وحاردكو السلام يا سلامة اسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ريال كسو لواد برنامج كدريال كعافماتك وهذين كستو تلادة سقال كفيندنا ساعد يوكي أتكدا وطان تي في عالمي كالسن تي في حرمتي سلحة مقالة لندن داود ريال وحا برنامج كدريال كعافماتك إذين دا دهيسا أنا مقاعي اللي راهدو اسمهان عبد الرحمن بوطان اسمهان اللعيرو وحانا برنامج كدريال كعافمات كدا ان فيديوي روكتا عافمات كا ووك ان كلينيك حرونا هذا كوكا ليالا قيبتا وقويقا لندن توتنهام هاي رود ايا قيبتا قلبيتكا لندن شبر بوش وحا داو ريال ووك ان كلينيك كهو غلا لخاتير افر يوتوان لختار او اسوكو جرا لخاتير سوماليات ايا لخاتير اجنبي dhakhaatiir to caawayto waxay u sameeyeen Soomaalida ku nool wadanka UK oo farbay u sameeyeen ama qayb u sameeyeen oo ah dhinaca clinic-ga qayb dhimidaas oo ah inay free ugu sameeyaan bishan January sanadka cusub koodeedii laga bilaabo ilaa kooda May sadankeedena ku egtahay dadkii hore oo ka rajis garaysnaa oo patient-ka ahaa walk-in clinic oo membariska ka ahaa haddii ay rabaan inay cusboonaysiistaan inay bixinayaan lacag ah 165 qoyska waa qoyska oo dhan haddii qoysku 8 yahay hadduu qoysku 7 yahay hadduu 5 yahay hadduu 6 yahay intaba 165 iyo hal qof oo loogu maaragtay la jeekin lagu sameynayo oo loogu baarayo dhiigaga iyo kaadida free loogu baarayo lacag la'aan waa 165 baan qoyska oo dhan inay maaragtay member ay ka noqdaan qaybaha walk-in clinic haddii tahay dhinaca shabar bush ee weska iyo haddii tahay dhinaca waqooyiga ee tottenham iyo hal qof oo family-gaas oo free lagu baarayo markiina la siinayo maaragtay jawaabtiisa dhiiga iyo dhiigaga iyo kaadidaba dadka laga baarayo free loogu baarayo iyo qofka singalka ahna waxaa laga qaadayaa 130 pound 130 pound baa laga qaadayaa asagana waa la baarayaa dadkana ha ka faa'iideysteen waa ilaa bishii hadda dhammaatay naga tagtay hadda February baan ku jirnaa ilaa May kooda May bay ku egtahay offerkaas ay siiyeen Soomaalida ku nool UK ama Europe qofkii maaragtay ka faa'iideysanaya dhakhaatiirtu offerkaas ay bixiyeen oo ah maaragtay dadka ay u hibeynayaan ay siinayaan free lagu daweynayo iyo lacagtaas maaragtay jaban oo dadka lagu soo dhaweynayo kuwaas waxaan la ognahay Soomaalida ku nool wadamada Yurub gaar ahaan UK dhibaatooyin badan Soomaalidu inay ka haysata dhinaca dhakhaatiirta maaragtay xanuuno badan cudurro badan jiraan hadda waqtiyadii qababaha lagu jiro
qodobaha soo lagu jira oo ah waqtiyadii maaragtay dadku ay u baahan yihiin xanuunada waliba vitaminiska vitamin D-ga deficiency-ga dadku ay wada haystaan Soomaalida waliba qodobaha degan ay u baahan yihiin baaritaan hooyada arthritis-ka haysata hooyada lafo xanuunka haysata hooyada thyroid-ka haysata iyo aabahaba faamiliyada dhammaantood in maaragtay aad ka faa'iidaysataan qofka dhiigkarka haysta qofka sokorta haysta marka inaad ka hooyada caruur ilmaha haysato maaragtay ama umusha ah ama uur kale maaragtay gynecology doctors baa jooga qaybta pharmacology doctors baa jooga qaybta maaragtay uur ku jirta dhakhaatiir ah baa jooga waxaa jooga dhakhaatiirta wiilasha ayaa gudniinka jooga dadka xajka aadaya iyo dadka cumrada aadaya xataa dhiigagooda maaragtay inay iska baaraan haddii nambarka noqdaan qayb maaragtay xarumaha walking clinic qaybta west london oo ku taala shabarbush iyo qaybta waqooyiga oo ku taala tottenham high road marka waxaa fiican inaad ka faa'iidaysataan ilaa hadda bisha february baan ku jirnaa sanadka bishiisa labaad baan ku jirnaa maanta waa 14 waxayna ku eg tahay kowda bisha may bisha shanaad kowdada offerka isku egyahay dhiigagaas oo laydinka qaadayo iyo kaayada oo laydinka qaadayo oo free laydinkaga qaadayo waa dadka qoysaska membershipka ka noqonaya walking clinic qol iyo lixdan iyo shan qoyska bixinaya oo maaragtay isku doodan oo dhan aabaha caruurta hooyada ayay haddii marwada degan yihiin iyo qofka singalka ana waa 130 daawadayaal caawayto anigu dhakhaatiirta caawayto ma soo casuumin sababtoo ah waxay dhakhaatiirtu maaragtay ay go'aamiyeen dadka soomaaliyeed inay u baahan yihiin dhinaca wacyigelinta waxbarashada caafimaadka ama health educationka because soomaali badan baa jirta oo wadamadeenaan ku nool qabeebaha waxaanu ognahay wadamadan soomaalidu qurba joogta ah oo wadamada qabeebaha ku nool inaan maaragtay aanu ka nimin wadan kulul aynu ka nimin oo qorax leh oo aynu ka nimin maaragtay wadan wax kasta cuntada fareesh tahay oo wax kasta aynu ku haysano laakiin halkan waa ka gedisan tahay sababtoo ah halkan marna qoraxdaa jirta oo lix bilood ilaa shan bilood ilaa shan bilood baa qoraxda ilaa lix bilood xataa saa looma helo ilaa maaragtay waxaa u badantay inaynu qoraxda aynu he qoraxda wax yar lagu taama bilo few months aynu helo qoraxda inta kalena aynu ku jirna qaboobe marka qaboobahaas maxaa jirka u ah difaac oo maaragtay jirka difaaciisa u baahan yahay hadday cuntooyinka noqoto hadday vitaminiska noqoto hadday maaragtay cabitaanka waxyaalaha loo baahan yahay nutrition kale oo cabitaanka aan loo baahan yahay dadku maxay u baahan yihiin oo isaga celin karaan qaboobaha qaboobaha soomaalideenna qoysaskeenna ku nool wadamada qaboobaha waxaad moodaa inaynan cunin cuntooyinka dadka kan ku nool wadanka aynu ugu nimin qaataan oo nafaqada leh oo vitaminiska leh inagu keliya aynu naqaano bariis iyo baasto keliya aynu cunno wax kale oo haba yaraata ah ama nafaqo ina gelinaya ama jirkeena nafaqadi quruxdii iyo nutritionkii jirka u baahnaa ilaa jirka quwad buu u baahan yahay nafaqo u baahan yahay vitamins buu u baahan yahay cabitaan buu u baahan yahay biyo u baahan yahay waxyaalo badan buu jirka u baahan yahay marka intaasoo dhan haddaynan helin oo keliya markasta ciyaalku iskuulka ka yimaadaan oo aabihii hooyadu islaanta hooyadu tiraada baasaa lagu tuurayaa keliya ama bariis baa lagu tuurayaa ilmihii oo weliba jooga wadamada qaboobaha hooyadiio joogtaa reerkiio dhan oo qoyskiio dhan oo ku nool wadamada qaboobaha awowo iyo ayeeliya dadkii da-da ahaayo ku nool marka noloshoodu waxay galaysaa maaragtay aad bay u adkaanaysaa inay ku noolaadaan wadamadan dhib badanna waa kala kulmayaan hadday noqoto lafo xanuunka aad laleeya markasta laga dacwoonayo vitamin D-gaygi baa low ah oo vitamin D-gaygu waa zero lafahayga isxoqaya waa cayilanahay dhiikar baa igu dhacay sokor baa igu dhacday waxyaalo badan aad tirsanaysaan waxyaalahaasna waxaa keenaya healthy balance oo dheer oo isku dheela tiran cunto isku dheela tiran haddaynu soomaalida nahay ma cunno cunto isku dheela tiran haddaynu soomaalida nahay ma cunno marka waxaan ilaahay caawiyay arrintaasaan idiin sheegayaa haddii alla yiraahdo vitamin D-ga maaragtay arrimaha maaragtay vitaminiska laga helo cuntooyinka iyo cabitaanka caruuruhu u baahan yihiin iyo waaridiinta iyo dhammaan dee soomaali dadkeena soomaalida bini aadanka oo dhan maaragtay way u baahan yihiin laakiin dadka qaboobaha sii degan baan aad iyo aada rabaa maaragtay aan xoogga u saarno dhibaataduna aada ugu badan tahay iyo cudurada iyo xanuunkuna ay aada ugu badan yihiin dadka wadamada qaboobaha degan ee soomaalida qurba joogta ah
marka daawayaal intaanan bilaabin vitaminiska halkaan alaabo badan baa yaalla oo aad aad raqiis u ah aadna healthy u ah caafimaadka halkaasna sawirka waxaad u jeedaan qudaar badan iyo fruits baad u jeedaan iyo rooti iyo bread iyo waxyaalo isku jirjiraad u jeedaan marka aad bay u fiican yihiin inaan wacyigelin arrimahaas la idinka siiyo qofku waa u baahan yahay dhakhaatiirtu inay soo fariistaan oo maaragtay dhakhtarka cudurkaaga u sheegay tigotaha dhakhtar xanuunkaas haya dhakhtarkuna wuxuu kuu sheegaya haddii baar xanuun ku hayo haddii wadna xanuun ku hayo haddii maaragtay caloosha shub qofku maaragtay daayariya haysto haddii qofku maaragtay cudurada maaragtay qofku markuu hayo xanuunku hayo dhakhtarku daawadiisa u qoraya ama sheegaya laakiin waxaa loo baahan yahay kahortag baa loo baahan yahay in laga hortaga loo baahan yahay intaa xanuunka intaa ilaahayda xanuunka keeno qofku waa xanuunsan karaa waa la dhiman karaa laakiin caafimaadkaaga waa in maaragtay la dadaalo oo caruurta hooyada iyo caruurta iyo aabbaha iyo waalidiinta waaweyn da-da ah waa in caafimaadkooda aada iyo aada loo dadaalo oo maaragtay waxyaalaha vitaminiska ah oo cuntooyinka ku jiro la cuno meelaha waaweyn shoobabka ah garoosariyada ah aan tageynaa cuntooyin aan maaragtay soosa aan jirkii nafaqo siinaynin ama aan vitamins lahayn baynu iska cunanaa waqti kasta marka hadhowtana inagoo caruurtii iyo caruuraha ka yarya markay iskuulka aadayaan admoodid aada daciif u ah oo maaragtay aada u caato u ah oo caruuraha kaya jinsigooda maaragtay ka madow yahay daraay ka yahay xataa aysan biyaha cabinin xataa waxyaalaha loogu talagalay oo maaragtay liquidka ah oo daayri maaragtay ah fruitka aysan cabinin marka waxyaalahaasoo dhan baan rabaa insha allah inaad maaragtay aan kala hadlo waxaa marka idin sheegayaa vitaminiska halka waxaa yaalla alaabo badan baa yaalla caruuraha waxaan doonayaa inaan step by step idinkugu sheego talaabo talaabo haddii ilaahay yidhaahdo hooyooyinkana aada aada iyo aada ugu dhug yaalataan arrimahan maaragtay alaabahan meesha yaalla iyo waxyaalaha laga kala helayo iyo qofku wuxuu cunayo u baahan yahay waa lagii kormarayaa vitamin A-ga waxaa laga helaa cheeska cheeski waa kan hooyada waxay kasoo gadanaysaa cheeski waa kaas cheeski waa slices weeyaan waa slices keliya caruurta kuwa qadeedaha jooga bareerkaasaad u saaraysaa waa rootigii weeyaan waa slicekii weeyaan waa brown bread brown bareerkaasaa loo iibinayaa reer qoys kasta ama awoowo kasta ama reer kasta brown bareerkaas iyo jiiskaas haddii caruurta laysku siiyo qofka weyna cuno salarna loogu daro aada iyo aada bay wax uga tareysaa waxay tareysaa calciumkii vitamin d-gii lafihii intaba waa soo celinaysaa marka waa inaad cuntaan jiiska waa jiiska weeyaan waa vitamin a-ga laga helaa waxaa laga helaa ukunta ukunta waa laga helaa waxaa laga helaa olifishka caruurta yararka xataa bareerkaas hadda aan idin tusay iyo maaragtay rootigan hadda idin tusayo iyo tuna fishtan ilmaha laysku siiyo markasta ilmaha ha laysku siiyo baastada iyo bariiska la karinayana ha la joojiyo ilmaha haddii subaxdii xataa duhurkii lagu qadaysiiyo ama fiidkii lagu cashaysiiyo hal bareed ah iyo tuunada la isku saaro ama jiiska iyo tuunada la isku saaro lafa xanuunka iyo calciumka iyo vitamin d-ga aada bay uga soo kabanayaan waa in maaragta aada ogaataan in markasta fiishka uu fiican yahay waxyaalo badan uu ka yahay daawo uu ka yahay maaragta qofka jirka u fiican yahay waxaa la siinayaa caanaha caanahan waa caano waxaa weeyaan furku waa cagaar weeye waxaa weeyaan waa low fat weeyaan ma laha caano ay ku yartahay duxdu weeyaan ama subagu ku yaryahay lafaha iyo vitamin d-ga aada bay ugu fiican yihiin vitamin a-gana waa ku jiraan vitamin a baa laga helaa bcause qofka markii la baarayo ama dhiigagiisa la baarayo waxaa la leeyahay vitaminkaasaa kaa maqan ama vitamin a-ga very low ah maaragtay aadan haysanin ama vitamin d-gaaga zero ah ama vitamin a-gaaga zero ah ama vitamin c-gaaga ama vitamin e-gaaga marka any vitamins oo laga helayo cuntooyinka waa inaad isticmaashaan furka caanaha buluugga leh ha laga daayo guryaha ha la qaato furka caanaha cagaarka leh waa in la qaataa markasta lagu maaragtay lagu tashadaa dadka degan qaboobaha aada bay caanahaani u fiican yihiin
subaxda ciyaalka markay iskuulka aadayaan ha la siiyo, duurkii koobkoob ha la siiyo, iskuulka markay ka soo noqdaan fiidkiina ha la siiyo, hooyadu ha cabto, aabe ha cabo, awoowo iyo ayeeye iyo dadka da-daana waan caana ha la siiyaa. Laakiin qofku markii qofka ama calool xanuun qabo ama caloosha soconayso waa anada kays weeyaan. Marka qofka aad iyo aad ba markasta waan maaragtay caanahana si fiican maaragtay lacabo maaragtay la yuus kareeyo la isticmaalo. Okay, vitamin A-ga waxaa ku jira good resources-ka ku jira waxa weeyaan waa cheese-ka, waa egg-ga laga sheegay ukunta, waa early fish-ka iyo milkiga iyo yogurt-ka. Yogurt-ku waa caanaha fadhiya sidaan caanihii garoorka ahaa ama ariga ahaa oo fadhiya weeyaan. Caanaha yogurt-ka aad iyo aad bay u fiican yihiin in maaragtay la cabo. Waxaa ku jira oo qofka loo baahan yahay in laga helo vitamin A-ga waxaa weeyaan eber dhibic 7 milligram weeye, kan kalena waa eber dhibic 6 milligram. Okay, marka muxuu u fiican yahay? Wuxuu u fiican yahay wuxuu kiigaranayaa nervous system-ka, dhismaha jirka, nervous system-ka haltiga caafimaad buu siinayaa, dhismaha jirka caafimaad buu siinayaa, jirku qurxinayaa vitamin A-ga intaan hadda idiin soo sheegay. Wuxuu kale waa halbis blood red blood cells-kana aad buu maaragtay u caawinayaa, maaragtay dhiigga gaduudan aad buu u caawinayaa. Okay, waxaad kee kale ka helaysaa vitamin B-ga. Vitamin B-ga waxaa laga helayaa waa fresh fruits-ka, waxaa laga helayaa waxaad ka helaysaa apple-ka, waa laga helayaa caruurta waa in apple-ka la siiyo, waxaa laga helayaa meesha la yiraahdo tomatada, waa laga helayaa tomatadan gaduudka ah waad ka helaysaan waad u jeedaan. Waxaad ka helaysaan grapes-ka, canabka ka helaysaan waa u jeedaan canabka kan. Waxaa laga helayaa tomatada laftigeeda, baradhada waa laga helayaa, inkastoo carbohydrate-ka iyada laftigeeda laga heli karo ay quwo tahay, baradhadu aad bay qaboobaha caruurta ugu fiican tahay. Baradhada waana raqiis weeyaan meelaha wada dadka qaboobaha degan. Ilmaha baradhada iyo chicken-ka cad ha laysugu siiyo maraqa iyo brown bread-ka. Waa baradhadan loo karinayo iyo chicken-ka maraq chicken ah loo kariyo, suubka qudaarna loogu daro. Halkaa waxaa ka muuqda barbarooniga waa ka muuqda, qudaartii baa ka muuqata, qajaarkii baa ka muuqda, tomatadii baa ka muuqata, waxyaalo badan baa sawiradaas idinkaga muuqda. Marka waa in laysugu daro, waa in la siiyo caruurta yararka. Hooyooyinkana waxaan jeclahay bal taleefanka, insha allah marka taleefanka la furo, bal hooyo kasta inay maaragtay codkooda dhageysto, waxyaalaha aad caruurta siisaan iyo waxyaalaha aad u baahan tihiin in aad ciyaalkii iyo gurigii aad maaragtay reerkii aad ka bedeshaan maaragtay cuntooyinka kala gedisana aad dadka siisaan, markastana aydan cuninin baasto iyo bariis markasta taagan, aan caruurta la siinin. Kas wadamo qaboobaad degan tihiin kulligiina waxaad ka wada aad sheeganaysaan lafaha nala ka hayaa vitamin B-ga yagiibaa low ah, calciumkii lafaha isxoqaya, ilmuhu yararka ahaa dhiiggiisii waa dhacay ama dhiiggii waa ka dhamaaday, awoowa sokor buu qabaa, iyadu sokor bay qabtaa, dhiig kar baa jira. Marka dadkii cuntooyin balansi ah oo isku dheelatiran ma cunno, cunto isku dheelatiran ma cunno, cuntooyinka waa in la isku dheelatiro, waa in la barto sida guryaha lagu barto cuntooyinka nafaqada leh oo isku dheelatiran, sida hooyadu u siin lahayd ilmaha guriga qoyska oo dhan loo siin lahaa, iyo sida dadka waaweyn awoowo iyo ayeeyo kale oo dadka guryaha jooga waaweyn sidii loo daryeeli lahaa. Because qabowu markuu yimaado aad iyo aad bay dadka maaragtay waaweyn da-da ah maaragtay waddankan aad baa loo ilaaliyaa, social service baa jooga dadka da-da ah oo ilaaliya cuntooyinkooda, waxa ku fiican qaboobaha, fruitiska, vegetable-ka, waxaasoo dhan baa la siiyaa. Marka guriga markasta qaboobaha marka la joogo ha loo badiyo vegetable-ka iyo fruitiska. Waxaa la cunayaa maalintii, waxaa la cunayaa todoba waxbaa la cunayaa, waxa weeyaan ilmaha hal xabo markasta, hal xabo abalas ha la siiyo, hal xabo moos ah ha la siiyo ilmaha yararka, mooskaas iyo abalka haday maalin kasta dheeli qaataan, hooyadu dheeli cunto, aabuhu cuno, awoowo iyo ayeeye iyo reerkoo dhan ay wada cunaan, caafimaadkooda wax badan, wax kansarkay la dagaalayaan, jirkay qurxinayaan,
علاشة شبانكا بتازين باكوتشرا وحيالة بدن باكوتشرا بنانا با فروتيس كقروح دا تشركة يا سكين كو نسيا فروتيس كقروح بو كاليغيا مركي فروت إلا عنا بقبالكا تفاحة مركا وحان إذ كعد سليا هو يوين كقرقة شوغة إن مركز تا هو يوضع انتو هل حبو أو تفاحة هل حبو موسى يو هل حبو أو أه أورانشي أورانشي داس أبي مارك تي فروتيس كو في عيه ودنا دا نفقيس ويهين مركا وعين لدعنتان وإن لعنو iyo karootada karootada waa lagu daray in maaragtay ayadan la cuno iyo waxa lagu daray barada karootada lagu daray ha karootada in carruurta loo shiido in ilmaha intii loo diro hata ayadoo sideeda ahba intii la fiiqo la cuni kara indhaha waa u roon tahay oo maarta araga qofka indhihiisu aragiisu aad u liito aad ugu fiican tahay karootada in la cuno oo maaragtay ilmahan intii loo burburiyo xaxyar oo biyo karkaraya intii lagu shubo xoogaa kadibna loo shiido aad iyo aad bay u fiican tahay waxyaalaha laga soo gadanayo cabitaanada laga soo gato suuqa ama sokorti oo sugariga ah oo sokorti ku jirto waxaa ka fiican waxyaabaha fareeshka ah tamaatba halka in tufaaxa in loo shiido caruurta iyo guriga dhareerka oo dhan kaarootada loo shiido oranjida ayada fareesha la soo qaado wax weyn bay reerka ka bedelaysaa caafimaadkooda wax weyn bay ka bedelaysaa waa inaad maaragtay aada isticmaashaan waxaa kaloon idiin sheegayaa okay vitamin B-ga maxaa laga helaa vitamin B-ga waxaa laga helaa fresh fruitska waa idiin sheegay fresh fruitska waxaa laga helaa vegetable-ka waa idiin sheegay waxaa weeyaan vegetable-ka sida halkii bahashan la yiraahdo la karsado cabbage-ka broccoli-ga bahalka la yiraahdo waxaa laga helaa cabbage-ka iyo broccoli-ga iyo spinach-ka aad buu u fiican yahay in la karsado wax weyn baa laga helaya caruurta in loo kariyo okay assalaamu calaykum calaykum salaam ismahan bootaan walaal waa ku salaamay walaal aad baan kaaga qaaday maasha allah maasha allah walaal waa ku salaam walaaltay aniga ka socday abdiraan baa la yiraahdaa walaalo magacaa walaal batraan walaalo haye batraan allo walaalo programkaagan oo qudradda aad soo deysay horta waa ku faraxsanahay sidaa noogu fursartay aniga waxaa horta dadka dhiigga maxaa ku leeda hoose eberka ah ayaan ahay qudraddaan oo dhan lama cuno walaalo ma fahantay laakiin sidaa aada u fasirtay waxaan isku dayayaa bal inaan iskugu talagala inaan cuno xanuunka ku hayo muxuu yaa walaal walaal aniga xanuunka ahaayo horta ugu adag horta aniga macaan ma qabi dhiigkarna ma qabi laakiin dhiigga hoose ayaa eberka ah walaal dhiigga xididadoo dhan iyo wadnaha dhan ku shaqaynayo dhakhtarkaaga waa la xiriirtay dhakhtarkayga waa la hadlay sida adiga hadda programkaaga ah ayuu igu yiri samay laakiin ma isticmaalo walaalo dhibaatada saasay ka taagan tahay cuntooyinka maxaad cuntaa batran ya walaalo cuntooyinka maxaa cuntaa maalintii cuntooyinkani soomaalida iga dheh hadda soomaalida wadan qaboobaad joogtaa hadaad qabo waa ka faa'iideysanaya waxaan ala waxa aad tiri o dhan programkaaga dhan waa la socdaa waana la soconaya ilaa inta aad ka dhameynayso laakiin waa ka faa'iideysanaya waana isku qasbaya walaal inaan cuno waxaad isku qasabtaa fruitiska hal xaboo tufaaxa hal xaboo moosa hal xaboo kaaroota ah koo biyo ah inaad soo kasta cabtid waa igu balan baan ku eri ismahaane iyo hal xabo oo ah tamaatadu cuduro badan bay ka tahay agenesty tamaatada laftigeeda salar aan salaatada soo qaadaan salaatada waad garanaysaa ku jarta tamaatada oliga oyl yara dusha uga darso waa inaad cuntaa markasta aan salaatadaas habeenka ku cashee hal tamaato ah iyo ansalaatada iyo oliga oyl oo yara meelgaarana dusha uga shubi ansalaatada ismahaane walaalo dhaktarkaygu wuxuu igu yiri waa inaa ama sariirta aada ku rafaadaa
أما وأنا أدم أد كتاعن تحي هاي بركة هذا الاستعمالين بيو قطردة ها صرف يقولي صح ده قطردة هذا لا يقولك يقول أكتبك يقولي هذا عاد هذا عاد والله ولا ما سنت معني ولا ولا ما سنت ولا لا هذا والله ما سنت ما شاء الله السلام عليكم هلو السلام عليكم هلو واكا قاي وحا مريي فيتامين بيغا مريي فيتامين بيغا وحا لغا هلا وحا سوماليدونا وحا نعنا بريس عد بريس كعد هلا بدلو بريس كعد وح فيتامين سو هلا يراتي كو جرتو ما جرتو براون رايس هلا هلا عنو براون رايس كأن ودرنا سان باسر عاها وأكاي وكالي و براون رايس كأود ما بأي قبوبها ووضي يالان عروتها لسيه براون رايس كا واردين تأودان إيو قوس كأودان هاعونان براون رايس براون رايس هذا براون حا يدي تسيه براون باهي تسيه إن مارك تلو قدر تشيس كأيال كا تلافن باكو شرانو ملايليا السلام عليكم هلو وحان مركا يدي شاقيا فيتامين بيغا فيتامين بيغا وحان رايسكا وبران رايسكا وان لعنو سمتانيس بريسكا عاد وان لعنو لكن بريسكا عاد مركا كرسان يسانا ساقو عاد تدكو سماليو انو وحي اوبا دانتهاي انو كدر سنو سوغو سوغا لكرنا يا هلب كيا برو تلابا انو سوغا كدر لعنا سوغا دي وحي ودن بريسكا عاد ادن عمكاسا وحي ودن لسكو در يا موناك سنة waxaa subaga waxa soliid leh subaga leh oo hilibka baruurta leh la iska ilaaliyo waxyaalo badan buu keenaya cholesterol buu keenaya cayil buu keenaya wadna xanuun buu keenaya kaliyaha dhibaato effective buu ku sameyn karaa marka hilibkan badan oo suugada lagu dalacayo iyo yaanyada laga badinayo oo asagoo si aadna loo bislaynayo dadna bariiska cadaan lagu shubayo ma wanaagsana waa in marka qofka cuntada aad karsanaysan saliidda laga yareeyo koow السلام عليكم وإن ما ركت عنتها لغير يريو بحر كسريد لغير يريو مركز سوغادة العنسان وإن ما ركت بريسك براون برير براون رايسك اللي راه هذا وين لعنو هدي بريس عن لعنو براون وايد برير لعنو أو أه روتي عد أو ما روتي عد لعنو وحنا ما تريو وح فيت مني سو هذا يراتي اللي جه لينا توتال ما شرتو مركز أرنتاس وين عد سكيل على لسان oo dadka qaboobaha degan wadamada qaboobaha assalaamu calaykum calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalo aad bay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay programkaagaas anigu waxaanahay hooyo maasha allah walaal codkaaga xoogaa kar igu qaad waxaanahay hooyo soomaaliyeed waxaan qabaa otitis marka waxaa tiri tamaandhada ha la cuno maxaa qabtaa walaalo otitis otitis haye ha markaad magacaaga u sheeg meesha ka soo hadlaysid aan waxaan hooyo Soomaaliyeed waxaan ka soo hadlayaa magaalada leeyahay Kingston waa wadanka Ingiriiska Ingiriiska ha haye marka adigu waxaad tiri tamaandhada hal cuno aniguna dhaqtarku xigu advise gareeyay mar hadda ay arthritis qabto tamaandhada ha u dhawaanin tufaaxana allergic baan ku qabaa waxaan banaana ahay khudrado dhan isku allergic baan ka qabaa marka waxaan igu la talin lahayd kalaan ka qaato vitamin D osteoporosis ka osteoarthritis ba tirsanaha ha marka da osteoarthritis ka dhaqaatiirta mad kala xariirta oo ma ku sheegay waxyaalaha dhaqtarkaygu waxa uu raadiyay tamaandhada ha cunin khudradana allergic baan ku qabaa waxaan muuska ka ahayn iyo pineapple ka haye marka maxaad ii advise siinaysaa yaan hore dhowr wiil ka hor dr Abshir baa ka hadlay qaybtan arthritis ka lafaha oo ka galay arthritis ka laabka miyuu ka galay ha laabatooyinka dhinaca saxullada iyo lugaha iyo saxullada qoorta laabatooyinka oo dhan aad iyo aad garan karaa waan garanayaa walaal aad baan u fahamsanahay allergicna khudrad oo dhan baan ku qabo aan pineapple-ka iyo muuska ahayn kaliya ma cirbadbaad hadda lagu siiyaa mase hadda normal baad u socotaa
الحمد لله نور بلا مسعودة لكن قبوبة هي استيف النقطة ها ولا تاس كل حلقو قرية داوين بالقو قرية لكن عنتين كم حد قال عنتها وإحنا فقال نيوتريشن له خضرات خضار كان عنا يعني خضار تودب عنا إيش بدي خضار تودب بكرة ثلاث إسبان هاي I need something to help me لكن فروتس كم حد يجع عون لهي بكرة allergic تان كوكبا وحم فروتس ك دخاتير ك وحم كوب دخاتير تان كوب حرية and هو يسمى عليه مركا فروتس كادو allergic كوي هاي فيجب تقول كأهم، فيجب تقول كأسرع هديات، أنت لو كوكر ستيد أو تشيكن كأي مرق أي رك كسر لي ستيد، هذا في عيني هاي. أنا كارت كوكشين، كارت كل allergic بالقهوة، لكن أنا هذا خذوا ضبط لون كسره. أنا spinach كأي broccoli كأي كارت كأي أسرع سيكون. ما كارت allergic بالقهوة. أوكي، مرق وحويان، أنت وين كان بينس كأي برام برير كأي مارك تويت تبكس كأي. لحيالا هاس استعمال أوستيبروسيس كده أولهس ديagnosis كده والله هيا أنا أوستيبروسيس هذا هاي ستيد داويزنا وعلى مخاطر تقوس أو قرتي كل واحد ما له هاي داو أوشو أثرايتس كوي أم بين كيلر هين لايك برافيت مول بيسكلي يو just بين كيلر بعد قالتها just بين كيلر كده زي ما special medicine for okay مركب كل واحد سمي سلسا وحيالا هديها بتسو مسشوا بتسو always good weather try gara inaad socotid oo dhiga maaragtay oo kululaado oo socod sameysid xogaaya caadi aad soo wara suuqa ilaa 15 daqiiqo hadaad eday socotid ama 20 daqiiqo oo socodaan bas la raacin gaarina qaadanin way ku fiican tahay ee maqlasa samarkay tahay macquul qaboobaha way aad bay ugu adag tahay inaad socotid aha hadna waxa jira qalab hata diga yaan leh oo dhaqtarkuna uu yiri hata guriga qofku waa isku caawin kara qofka osteoarthritis ka haysta ma aragtay asagoo is caawin karo cuntooyin nafaqo leh uu qaato cuntada nafaqada la cun wixii ma aragtay ay kamid yihiin baraan baraan rice ka karso ee biyaha cad badso biyaha cad markasta cad aad bay u fiican yihiin ee cheese ka saa ku tahay السلام عليكم وعليكم السلام ولالي وحن كاملي لا مقعا ولا شك سوها الناسي لندن مقعا ولا بحسن يا بحسن بحسن ها بحسن كسو دوو برنامج كدريال كعافمات كم حاج عيش اينا ويديس بحسن ولالي انها متاد كحول يعني متاد كيسان فيعنين يا ولال انها متاد كيسان فيعنين محاونا يسونها لسينكرا إلمها ولا على إمسة تروي هي. وسيدتير. يا. سيدتير. سيدتير محا ولا إلمها محي عرام محا سيلمها محا بل سفع عليه شق. وحوي يعني يوم تيد كيسة عادوا في عيني. هي. مركا محا وفي عنا السين كلا أودي. أبي تيد إلمها عتاد السا كنت هاي ملحوي عرام عتاد كوير سواح من حتى واحد. تيد كيسير. يا. كيسير. كيف بيجا هذا موجي شيء حتى بلند بعد كده هذا يعني وحبه هذا وحي الحراء وكقاطه يعني جد جد كيسو في عيني هاي يعني وحساس ولب مكوين يسوي سكت يعني بلا لكن شو تعمل تبدل مقارنة أيوة عندكم أنا هاي ركع صباح دي هربا يبارش شو تعمل هسي بارش كعادي ولا جرنسة بارش كا ها بارش ككو قراعي برام برار كي تشيس كسوسار وعلى وح خفيفة فضد وعنت فضد بريسك يباسي وانا عروتا كإيراني هبكوبة ديني وحالا غيا رويقي هالمر يلا بكاريسو بريس يب هالمر هداد بريسي او عد او مرا غيرو تشيكين له او قدارتي كتر تكبوحو الما هدا اسكوسي وحبا لنبي كتريسا بيهانا الما هيركا انا عانا هانا وبا ديسي على وشيس انا كوستيباشن باي على وشيس وساتاي على شو سويت عندها ما دام عندها متسكو عندها دكتور على شو يا مركا دكاترة وشرا دكاترة عروت ووكن كلينك شغلة مركا إن شاء الله هداك بلنا بتي دكاترة بلنا كل قصة ما ليا سكوما عدنا ركتي دكاترة تجي بيجي ويلك إحنا كشيء وعين بلنا دكاترة نسمع لها أذا ركتي صح كم كلمة تلفون كودي أدرس كود ها ثلاثة ك مركا حي يسوس كسوق قالوا ثلاثة كأبايا كقرا أنا هديك كلام مركو برنامج كل ما ذي قصة عليه كنت عايز سعودية ها إيش على ولا ما حد سنتها أيوة ولا ما حد سنتها
waxaan idiin sheegayaa fitamin B-ga waxaa laga helaa hilibka lo'da. Hilibka lo'da fitamin B-ga waa laga helaa. Hilibka lo'da maxaa lagu karsan karaa? Asagoo ah bisteeki. Asagoo bisteeki ah oo bisteeki loo sameeyay ama steak laga dhigay yacyacooda. Ha la cuno, red blood cells-ka wuu u wanaagsan yahay, aad buu ugu fiican yahay. Laakiin hilibka lo'da ama suqaar laga dhigo oo maaragtay ilmaha. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Waa ku soo dhawoo barnaamijka daryeelka caafimaadka. Magacaaga meesha ka soo hadlaysid? Birmingham. Magacaa walaal? Haashim. Haashim. Ah. Haashim, maxaad jeceshahay walaal inaad weydiiso? waxaan ku weydiin lahaa muxuu ahaa raashinkan oo inta lagu cuno raashin aan ahayn oo raashinka soomaaliya ah. walaal codkaaga xoogaa waa iga gaaban yahay. raashinka soomaaliya, raashin aan ku weydiin lahaa sida cambuuladan gabacleyda la dhihi jiray. raashinka soomaaliya baad cuntaa miya haashim? kaasan jeclahay, mani cambuuladan gabacleyda ah, cambuuladan digirta iyo galleyda la isku daray ah. raashinka soomaaliya bariis iyo baasto baan nicinaa, soomaaha iyo hilib. may cambuulo cambuulo cambuuladu waa fiican tahay, digirtu waa fiican tahay, badarku waa fiican yahay, karbohaydraydi waa laga helaa, lafaha aad bay ugu fiican yihiin, fitamin B-ga waa ku jirtaa marka. laakiin qudaarta laftigeeda cun. caruurta biniska codkaaga xoogaa igu gaaban. Biniska marka lagu daro bariiska. Maasha Allah. Caruurta waa kan biniska, waad u jeedaa biniska waa waxa ugu wanaagsan oo caruurta iyo dadka waaweyn iyo waalidiinta waaweyn. wadnuhu u fiican yahay, jirku u fiican yahay, lafuhu u fiican yahay, wax kasta cudurro badan buu agalnisti ka yahay binisku. marka caruurta mar kasta habeenka ha lagu casho siiyo, qadada ha la siiyo, waardiinta hatii dadki da'a joogaan hooyo iyo aabo kulla ha la cuno. wadnaha xataa caloosha qofka constipation kuma dhacayo, caloosha waa furtaa. marka biniskaas iyo baraan bararka isku siiya. waxaan ku weydiin rabay biniska xoog maa loo karinaa mase micnihii mulugu badinaya kariska? walaal codkaaga waa iga gaaban yahay. biniska maxoogaa loo karinayaa mase waa kari? ma waa loo kululeynaya, just one baad uga dhigaysaa, wax yara oo maaragtay digsiga wax yar loogu dhigo, loogu shooyaa xataa microwave-ka xataa saa uma fiicno wax lagu samaysta mar kasta. digsigan ku samaynaa? waxaa loo kululeeya, wax yar waan uga dhiga. aad ma loo karinayo? maya karis ma baahnaba, total asagaa ogaasa karis, just waa loo kululeynaya. baraan baraarkana ha lagu siiyo mar kasta. asalaamu calaykum. waxaa lagu darayaa asalaamu calaykum. hallo asalaamu calaykum walaal. calaykum asalaam walaal. dhakhtarkaan rabay codkaaga ma maqlayo, totally codkaaga ma kula maqlayo. waxaan doonaya walaalo inantaa ka sheekaynaysa caafimaadka. ha walaal. mayadi baa tahay? yaa walaal. inantaa ka sheeg, waxaan doonaya walaal gabadhaa TV-ga fadhida caafimaad ka sheekaynaysa. ha walaal, anigu waa ku maqlayaa. asalaamu calaykum walaalo. calaykum asalaam waraxma walaal. ku soo dhawo barnaamijka daryeelka caafimaadka. magacaaga meesha ka soo hadlaysid? walaal waan dhawaa faadima la yidhaahdaa walaalo, waxaan ka soo hadlayaa Norway. haye faadima. marka walaalo maxaan sheegaa, waxaan leeyahay waan yara cayilanahay, marka waxaan jeclahay waxaan cayilka iskaga jarlaa inaad iga faa'iidayso insha allah. faadimo dadka maasha allah, faadimo cayilku waa qurux ma fiicna, marka weliba waddan qaboobaa joogtid. cayilka wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan. kow, cuntooyinka fatiska leh ama subagu ku badan yahay inaad joojisid, sida hilibka waxaa nicino oo soomaalida, bariiska xataa iska jooji, baastada iska yaree, bariiska iska yaree, qudaarta badso faadimo, qudaarta in vegetable-ka la karsado, spinach-ka, brokoliga,
ما عرفتي حد عنتا حتى بسشة برمضة حتى كدرسو وحد عنتا وحي قدار اه او اين قدار اه او لكرسدو كسو قدد دكامة دمار ويوانيال اه ما عرفتي قدارة دكامة ويوانيال مركا ان شاء الله قدارة بدسو عين فاضمو بيها عدل بدسو وحالة سميسا اكرسايس من سمية تنعسي سمية ميل هدي اكو بيدي هاي اكرسايس لغو سمية كرو oo aad jimicsi leh ama sawna leh oo aad ku dhididid maaragtida maasan tag gurigana xataa alaab yaroo waxaa jirta laga soo gato meelaha katalogaa laga dalbado oo guriga lagu sameeyo jimicsiga iyo lagu sameeyo jirka maarata uu kala baxayo dhiigga circulationka dhiigguna uu shaqaynayo dabaashana tag haddii meel dabaali kuu dhowdahay tag oo ku dabaalo oo dumarka keliya ay tahay ilaa inagu muslim baana nahay dadkii lasma dhexgeli karo marka insha Allah waala jimicsiga sameysa cunto maarata nafaqo leh nutrition leh oo subag lahayn oo fatis lahayn waala ka carartid aadan cunin salaatada waala cunto salarka faadiga badso iyo yaanyada tamaatada assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal ku soo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka magacaaga meesha ka soo hadlaysid jamaal cabdi beelo jamaal sheekh axmed way wax kula hadlaya agaado jamaal sheekh axmed jamaal jamaal ijeelay macaantay assalaamu calaykum calaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh aad baan jamaal ku salaamayaa baay ama aad iyo aad baan ku salaamayaa macaan badan ay live aan kugu jeeda mashaallah barakallah macaan badanay kulli cayilkii adduunkii waa iska ogtahay waa isku dadaali doonaa insha allah aad iyo aad malabka midkaana ugu fiican maa leedahay yaa baay malabka xanigan ku ag yaallo haa xaniga yag yaalla waa ku sheegayaa haa malabka waa fiican yahay malabka waxaa ku jira baay malabka waxaa ku jira midu u fiican yahay jirku u fiican yahay quruxdu soo celinayaa waxyaalo badan buu malabka abaayo u fiican yahay insha allah vitamin d male meeshii waa la socotaa sidiiba adduunka laiska vitamin d la-aan haye adduunyo macaane caagan cagaarka ah meeshaa soo dhigtay ma cabi karno biyo waaye biyahaasaa fiican oo vitaminiska iyo calciumka o dhan baa sabayadaa soo celaya insha allah taleefonka waxaan usoo galay waan ku raadiyay waan kula ahaya labaaro ka qaada taleefkayga please insha allah aad iyo aad haye jamaale insha allah assalaamu calaykum hallo waalaykum salaam walaal ku soo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka magacaaga meesha ka soo hadlaysid magacaygi waa cusmaan xaaji maxamed odi waaye 70 jiran ahay aabo ma maqlaysaa hallo halo maqlaysa maxkama gaabti gaabisane halo maxkama maqlaya bay maa halo halo wadi miya gandi jabti halo wax maqlaysa hada ma isra'i maqlaysa way maqlaysa ya maqlaya kaasugu gaadaa furisha ismaan maqleynaan umaleynayaa waxaan ka hadlaynay vitamin B gan ka hadlaynay waxaa vitamin B laga helaa tamaat waxaa laga helaa fishka tuunada waa ka heli kadhaa boorajka caruurta boorajka subax kasta hala siiyo quraacda reerka dhan ha ku quraacdeen boorajka koko booraj hadii la cabo aad buu u fiican yahay vitamin B ga ku jira oo baa laga helaa tamaatada waa ku jiraa vitamin B gu chickenkana waa ku jiraa doorada ama digaaga keenu u naqaanada waa ku jiraa assalaamu calaykum assalaamu calaykum calaykum assalaam waraxma ku soo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka magacaaga meesha ka soo hadlaysid anigu waxaa la yidhaha maxamed waxaan ka soo hadlay magaalada Birmingham
هاي محمد كسر هو برنامج كدرية العافلات كان حاجة ويدينا سا وحكو يدينا هلب كالوضع ها فايدة كتلتا هلب كالوضع ورا الوحا كتلتا الوحا كتلتا فيتامين بي با كهلسا فيتامين ريسكا اوكي هذا اللي فاهم وين في عيني بيها فيتامين بي با شركة وحسين اياه شركة وحسين اياه شركة وحسين اياه فيتامين بي وهو عاون يا وبرتك تقرأنا يا هاي هاي بس برتك تمارتي سلس وهو مارتي هو ذيك قادة أوكي ها هو ذيك قادة بعاون يا مارتي شركة عفوا بوسين يا مارتي أورجانيس كوارك تبارك يومها تبارك يومها يكليها على بوسين يا غير بوسين يا صح السلام عليكم عليكم السلام ورحمة ها ولا الكسر ده برنامج كا دريال كعافمات كنا قاعد نشك كسر هالجسد ولا وافي عنا هاي فاضمة ها فاضمة حد كسر هالجسا نور من ورا فاضمة حد عايش هنا ده يجيسه راح نكون جينا ولا ما مقر يسكسر الساعة على محمد صلى الله عليه وسلم محل أنا مركو برايا لا يخلص برايا لا يخلص ويت كذا فاضل ما عيل انت هلا شيء نورمال ويت كذا ما ركتي نيسان كذا ها ما شاء الله لحظة صدرة محاد ما كنت تبغى نسوي هذا عصب تعرف ما ركتي كل ذي انتوين كفاضي مكريا واحد اسكيل عليه ساو انتوين كسبر قالي وفات اسكيل عليه ودن قبيضات شوكتا ماري اسو ما شوكتد ها ماري اذا شوكتا ودن قبيضات شوكتا وحيالها فيتامين اسكا سوء المية فروت اسكا امارك تاي تفاحة يايضا ارانشيغا موسكا عربكا صباح دي عيد صافا الا اللحه بالكاراتو شيده كاراتو اسمرسكا يا باي روتي اسمرسكا روتي اسمرسكا وحا جرى بطل عادي عاد ما عرفتي فاتس اولى بطل كثيريه مركا كسو غلنا سان دكانه مد لو فاد اه با جرى يا مد فول اه او ما عرفتي واخ كسا كبوخان او نخلون كيني كرا مد كسان فلاور كا او فيعن او مقده لغا سميهو مركا انت على النفقة على مركا العين سيحاد انت بارد كقراءة بران برير كعين تشيس كعين عالها عيرت لها عب أبي في عينه كنسر كعالها عيرت لها كفي أكمارت لها كأجينستي بران برير كويت بكس ك جرين تيجا شاها سمعوه أبي مارت إبت سنة جرين تيجا هالعبو جرين تيجا تشيركو إرحنا إياه وانا حرم جرين ميسي شركة ليجا سيركوليشن كليجا شقينا يا وحيالة بلان بقرين تيجو كي هاي منتجة ولمن ككوتشرتو قاعد بوفي عيني ولا لعبو شاها أن قاعد أبي أنا عدس كبدنا ولا تشوتشيو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ورا المجا عادي ما شك سوى هالليسي أجيب عثمان حاجي محمد واحد هلا لندن اسمه هو الكسر هو برنامج كدرية كعافمات كم حتى عشا يعاونا بيديسو وحان جدا انا ويدي انا طلبات الجيرة انا ايرتك ان دولا نوع اي هيا ماركت ليجا اي ماركت صليق عبر اي بقول اتديت المدافع محاط الوال ليجي فريشيكا ها بقول اتديت المدافع كانيني كستوى اتسينو هاي الفوصة دافع من يا الفوصة ليجا دافع بقول اتديت الوجودة بقول اتديت اه
بقول يا سيدات و و و و عاد ما ذيك بلا لا بلا برشر ما هي ستا بلا برشر ما قواها اوكي ده بقول يا سيدات ليك نورمال كو ولا بقول ولا باتن ولا يا ليك هذا نورمالي قفك عادي ولا نورمال لكن بقول يا سيدات عاد بنار في ليك وسريا مركا ليك عاد وين هاس ولا نختار كعب سمها ستة كيلو ليك لا بلا برشر لا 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 هي هي ولي عبير ما يروح كسلك عبير لكن عشان ما يدوه ما أقان كنيك وحيق وعن قادر وهاي تمن إلا تمن لوا تبان قاتا أفرح أبو من أجمي شر شده هدي بلاد برا الشركة كده وحي كفر انت عساد دعوه هذا نبدا مركا وهل انت قف قدو اللي كركا قد مركز تا وعين على الله وانت دعوه هذا تانك عد غادنا سيد وقتك عد غادنا سيد عمتوين ككيني كربي كركا على عصبالة لح بدان عصبالة بدان لها علم وحيالها سبق وكو بدان لها اسكالي العالي انتوا هذا وعين يكون نقطة وحيالك بالقياسة أو قيما انتوا هذا وعين يكون نقطة لكن هذا انت كست اسكا انت اذا من كرقبة لاتين بغن باقود العية بركة انت بيها عد بتصو عالها في عالة الدفنك لها العد وحيالها النفقة لعين فروتسك عين لكن نختارك على مركز سلطة الشو نختارك اتك نختارك مركز اللي كان قبطي وبقول يا سيدات الامر وحاولي ان ابو مارتي وخاوي هاي بغلكي وحاولي رسكي 180 ابو باركتي وصرية مركز سيدو وينو صادع وديقا وينو هوسي مادي مركز نختارك على الله حرير هلا هلا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته خطك كيف حالني ها ولا المقعد ليش كسهل يا سيد ما ادري اللي يجي وحاك صعب ولا من غير الموشن بايف شرملكا هاي ولا مهد هاي مهد يرى هاي والله حاك ودي لها وحاك رسكا بدي امركا عندي هي وحير عاد عاد يسكر عركا يقاس كترب قاس واح لا بجيح محاور امركا لا بجيحة تكلي حاجة لخاطر وكوتشك تسمعها تغسلني جوتا امركا برامج شبكة حاكا سمكا تغسل خلاص لها امركا مسانتي عامر سكواب بنيوه تكلي لابتشاحة لحيالها سليد له لابتشاحة لخاطر تسوق الشاغل هلكا لخاطر تعمل شغل لابتشاغ ووكين كلينك كله وانا غفوك تهمل بويد لكن وانا اسكي الاليسو حيالها سليد له وانا توتر اسكي الاليسي لابتشاحة وحما ركتي عانها خفيف كاي وفرك عقار كلا وانفاتيس كوير يهوانا بعبتيد عانها يوغت كوانا بيوس كريسيد وحيالها اسما ركتي لابتشاحة وحا كوك لانا يانا دختار كاقنا اولويس وانا بلحر ركتيد بكوز قفك مركو لابتشاحة قابو لابتشاحة وكال قدسان يستيب بيه بدن بول ليه هاي مركا مقاسريك با معلوشا وهوس معلوشا وهوس وقالي ما موحا ويان لابتشاحو استابية بغن بولاية هاي مركا استابتك هاد اتشوكتيد وحا في عالينا دختارك كلا حريرتيد لكن وحيالها كينية وكوك انكرة اما بسباسة دين نغطة وحكولو اما هدين نغطة وح سليله وصبق الله انت اكو انتيد وحيالها سودوانيات كبيراتيد دكتور كنا مركي حتى أسيحنا سو دكتور كنا يجري وين مارتي ما عنده وقت عبد الله إن دكتور محمد عبد الله محمد حاج عبد الله مركي أسيحنا سو أنا كر أوصي حتى بيجري أو ما بحاجة كر قاعد يسرير تحوار حتى هدي بركي ما هاد كر لو قاعد يكره سي على شو مارتي كر قاعد يسر هوس أسود دعي وحي عليها مارتي أسير كأه أو مارتي هوس أسود دقيقة مركي وين عدو إسئلة للسيد وحيالها في عن أو بس وح كويل كله أو كو كين يلا عدسك إلى لسه عنتين كذا ما ركتي وحنا نفقر نفقر يمكن وحنا اللي تريش لهنا عد عنتيد كلية وحنا ذي الشيء هذا كان كلية عن كور برنامج كور قبل قبل ولي وحيالها بدن بعنا ذي الشيء لنا مال عن ذي الشيء لنا ما ركتي ذي الشيء عن دولي أفك ما ركتي بنفذ كألمان أويل بحر كان تعلى ilman oil sisin waxa ku jira bahalka la yiraahdo laws ba ku jira cholesterol ku yaraya suuqana meel kasta magdamada wadanka Europe iyo London Ingiriiska meel kasta waa yaala wuxuu riskiga wadna xanuun ku maaratay yaraya diabetic against bu ka yahay waa ilman ba la yiraahdo diabetic wuxuu ka halbis laws aan qofkana uu caateeyo caatada qofka cayilan كار بهاد عيل شيء جنسي مركا مركز تسليدا إل مان بالله رهذا
المام بالي رهوا وانا اتبارك الرات صدو ومارت اللي يسكره اللي استعماله اتبار ماركتي برنامج كو حاويان قبقبو كليا وحان الكوسو قبقبين اياه هل حبان الكوسو قبقبين اياه او اح او اعد ماركتي بحال كان اللي رهضو تينتركا سنتبيشا سنتبيشو وحاويان اعد اياد بعافماد الله دهي وحي مرغيرا murqiyada qofka xanuunaya oo murqiyadu aad ma aragtay markasta murqo xanuunka sheeganaya hal kariyo inta tijib ee maartay shiida la tumo adiga sidaa biyaha ku cada karkariya balaar sugar kana load balaar sugar kana way sameysa hoos bay u dejisa balaar sugar ka load balaar sugar ka way yareysa waxaana osteoarthritis kana waa u fiican tahay hadda gabadha ila hadlay sifado aan u maleynaya او سي اتراتيس كا سو تشبيشو تشينتر كو اد بي او سي اتراتيس كو غفل عن تهي ان فاضمو مركا وا انا بيا كلو كو كرسطان وام اه كو درسطان اد مارتين عبتان ملب كلفتكي ساد كو درتان اتا اسكو تنتان ملب كي سو تشبيشا يو لمنتا لينتا انتا هدي اللي اسكو سمعيو او بيا كلو وام اد كو عبت اسكو عبتان اتي اي اذن لطمو تنا مارتين لغو بيشيو او مارتين حوغا لغو توشيو مالك كان كل سنة سان قاعد في عيني هاي اختار كان إن شاء الله كرات الشبع ودي لفت جيسة برنامج كنا واجد قبل قبل إن شاء الله ويجعنا بنا إن شاء الله تحنا ويان أنت مارت هاي في مارت الفود ك and balance جا أما عن توي كوسكو بالاترن أنت عطف عن وجد الجسانة ويجعنا بنا إن شاء الله عن جيسي وده بنترى جرينا يا and برنامج كيجن عاوي أنت عشان كوسو قبل جرينا يا وحنا إدين معرفتي إدين صوت تبيني سي أنا مقع أقول لك راهدو اسمها عبد الرحمن بوتان وحنا عاوي تبين عثر سنة وقرحة بدن إدين صوت ديني محمد مالي وحنا برنامج كعافمات كفوزيزيين ركت عافمات كووكين كلينيك قيره سا حرومها كويا لا مغالة لندن قيبت مقويقة توتنهام هاي رود يقيبت قلباتك شبر بوش وحنا كلا إدين شيئا أنا تكفى إدين ستان أوفر كالخاتير توكل كلينيك أي بحيان oo ah 416 qoyska reerka inay maaratay ku noqdaan membership aan qofkiina u free yahay oo sokorta iyo dhiigga laga qaadayo qofka single ka kaligiisana laga qaadayo 403 asagana laga qaadayo dhiigiisa iyo kaayada free lagu baarayo waana January laga bilaabay ilaa 1 May marka waa inaad ka faa'iideysataan dhakhaatiirta telefoonka ku qoran shaashadana aad ka qorotaan saad la xariirtaan dhakhaatiirta waxaan idinkaga tagayaa taqwada Ilaahay iyo tubta toosan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh xarunta caafimaadka ee Walk-in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaareynaysaa in adeegyadii hore ay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo isla markaana ay xarun cusub ka furtay galbeedka London ee shabad Bush waa sawla takhasusaad kala duwan sida dheefshiidka sanbabada oo ku jirta cudurrada haweenka qalinka cudurrada kulaalaha kuwa faafa lafaha dhakhaatiirta sanka cunaha iyo dhagaha iyo dhakhaatiirta guud ee adeegyada laga heli karo rugtan waxaa kamid ah adeega caafimaadka guud takhasusaadka baaritaanka dhigaga qalabka cudurrada lagu baara sida iskaanka iyo kan wadnaha isla maalintii baad helaysid ballan dhaqtar waxaa kaloo diyaar kuugu ah dhakhaatiir ku takhasusay gudniinka wiilasha adeegyada kale ee xarunta aad ka helayso waxaa kamid ah caafimaadka laysanka darawalada shatiga taksiilaha caafimaadka fiisooyinka iyo talaalada safarka sida xajka iyo cumrada ballan si fudud lagugu sameynayo telefoon text message ama online waqtiga kugu habboon ay ku jirto sabti iyo xad waqti kugu filan oo lagu siiyo si aad uga bogotid dhakhaatiirta sirtaada oo lagu xafidayo maadaama aan dawladda ka madax bannaanahay waxa Walk-in Clinic ay xarumo ku leedahay galbeedka London Shepherd's Bush iyo waqooyiga London Tottenham wixii faahfaahina fadlan nagala soo xariir taleefannada shaashadda ku qoran Walk-in Clinic waa wehelkaaga waa waxtarkaaga Walk-in Clinic